bismillaah alxamdulilaah maantay oo ah maalin arbaca ah 22-ka bisha Diseembar 2021 waxaan ku sugannahay magaalada Boosaaso marka ugu horeysa waxaan uga tacsiyeynayaa shacabweynaha ay dhibaatadu ka soo gaartay magaalada Boosaaso rasaastii faraha badnayd ee hoobiyaha iyo rasaasta noocyadeeda kala duwan ahayd oo ay ridayeen nimanka shuftada ah oo fallaagada ah oo la socda agaasimihii hore ee ciidanka BSF-ta ee xilka laga qaaday dhibaatada ay shacabka u geysteen oo keenay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh dad masaakiin ah oo guryahoodii jooga iyo qaybtood xitaa masaajidadii dadkii ku tukanayay ay ku dhibaateeyeen uga tacsiyeynayna shacabka inta ku dhimatay waxaanu leenahay Allah u naxariisto inta ku dhaawacantayna waxaanu leenahay Allah u boogadhayo saa la socotaanba 24kii bishii hore ee November waxaa soo baxday digrii madaxweyne oo xilka lagaga qaaday agaasimihii hore ee ciidanka BSF-ta Maxamuud Cismaan Cabdullaahi iyadoo loo magacaabay agaasimo cusub Generaal Maxamed Amiin Cabdullaahi Xaaji Khayr waxaa timi in uu u hoggaansami waayey in uu xilka wareejiyo agaasimihii hore Maxamuud markay arrintaasi dhacdayna ciidamadii BSF-ta ahaa oo ahaa ciidamo diyaarsan oo tababaran oo u hoggaansan dawladda waxa ay ka yimaadeen xaruntii ay markaa joogeen waxaana ay yimaadeen xarunta cusub ee ciidanka BSF-ta ah iyo agaasimaha cusub Generaal Maxamed Amiin waxa uu bilaabay markaa agaasimihii hore markay ciidankii ka yimaadeen inuu urursado maleeshiyaad qowlaysata ah oo uu markaa ku talagalay in ay difaac u noqdaan dadkana uu ku laayo ilaa iyo taariikhdaas waxaanu ku sugannahay magaalada Boosaaso waxaanu u nimi inaannu arrintaas si silmi ah ku dhammayno oo xilkaa aanu ku kala wareejinno laakiin waxa ayaan darro ah in uu nagu gacan seeray agaasimihii hore ee ciidanka BSF-ta xilka laga qaaday iyo inta la aragti ah waxaanu ogolaanay cid walba oo waanwaan nabadeed arrintaa ka gashay hadday tahay isimada hadday tahay culimaauddiinka hadday tahay dhaqanka qaybahooda kala duwan hadday tahay ganacsatada iyo cid kasta oo hawshaa isu xilqaantay waa la fariisanay waa soo dhoweynay muddo bil ku dhow waxaanu diyaar u nahay in arrintaa nabad lagu dhammeeyo ninka dhalinyarada ah oo khaldamay oo sharciyadii iyo nidaamkii ka hor yimina loo caqli celiyo halkaa inuu khaladka uu ku jiro ka noqdo arrintaa waxaad moodaa in wax natiijo ah ilaa haddeer aysan ka iman iyadoo halkaa hawshu fadhido maalintii shalay ahayd ciidamada amniga magaalada Boosaaso ka howlgelayay oo ku jiray shaqadoodii routiiniga ahaa checkpointyadii amniga ay ku sugayeenna ku shaqaynayay waxaa weerar ku bilaabay nimanka qowlaysatada ah oo agaasimaha hore xilka laga qaaday iyo ragga la socda ah waxa ay ciidankii ku bilaabeen hoobiye iyo rasaas tiiro dheer iyo mid tiiro dhexe ah weerar bay ciidanka ku soo qaadeen weerarka khasaare ciidanka ugu geysteen 2 askari baa ku dhintay hawsha iyo weerarka ay ku soo qaadeen ciidamada Allah u naxariisto dhowr askari oo kalena ay ku dhaawacmeen waxaa la mid ahayd inay meel walba ay hoobiye iyo qoryo jiib ah iyo qoryo B10 ah iyo rasaas qaybaheeda kala duwan magaaladoo dhan inay ku tuureen meelo beera ah oo dadku ku nastaan baa dad ku dhinteen masaajidadii baa dadku ku dhinteen suuqyadii bay ku dhinteen hoteeladii iyo shacabku meelahay isugu iman jireen oo dhan waxa ay la dhaceen hoobiye waxa ay ku tuureen dekada waxa ay ku tuureen meel kasta oo ummadatan u ahayd lama huraan iyo halbowlo u ahayd waxa halkaa marka ka muuqata inay ahaayeen niman isku bahaystay isu urursaday inay shacabkan dhibaateeyaan barakiciyaan dawladnimada iyo nidaamkana in ay jidgooye u dhigtaan oo ay ku noqdaan caqabad hortaagan waad ogtiin Puntland waxa ay dhisan tahay 23 sano dawladnimo iyo nidaam qaangaara ka jira cid kasta oo sharciga iyo nidaamka ka hor timaadana marka ugu dambaysa waxa ay ku dambaysaa gacanta dawladda waxa ayna la kulantaa ciqaab iyo waxa ay mudan tahay annagoo marka turaynay oo shacabka faraha badan oo magaalada ku nool magaaladuna magaaladii ganacsiga Puntland ay tahay magaalooyinka halbowlaha u ah Puntland iyo Soomaaliya ay ka mid tahay wax badan oo aanan ku dulqaadaneen baan ku dulqaadanay laakiin waxaad aragtaa inay arrintii wali ay ku sii jiraan shalay haday arrintaas sameeyeen
maantay salaadii subax markii la tukadayna sidii si lamida waxa ay ku bilaabeen ciidanka weerar isugu jiray hoobiye iyo madaafiicda ka dhacaysa qoryaha jiibka iyo biitanka iyo rasaas kale oo kala duwan bay ku bilaabeen ilaa iyo xilliga aan haddeer idinla hadlayo ciidanka sidii bay rasaasta ugu wadaan ciidanka amarkii aanu horey u siinay bay qabaan shalay baanu siinay maantaanu siinay horey baanu u siinay inaysan xabad ku ridi karin cidday doonto ha noqotee cid aan iyaga markaa la dagaalamayn askari dhufays ku jira difaac ku jira xabad isaga lagu dilayo xabad uu kaga jawaabayo mooye inuusan xabad kala ridi karin ciidamadu sidii bay amar qaatayaal u yihiin waxaa hoobiya dhacaya waad ogtihiinoo nidaamka iyo dawladda iyo sistamka ka jira awoodda ay leedahay oo ciidan iyo maanta intay la egtaa waa garan kartaan qoryaha hoobiyaha ah oo ay magaalada la dhacayaan oo ciidanka ay la dhacayaan madaxtooyada keliya waxaa laga yaabaa inay nambar fara badan ay taallo ciidanka furintaa hore jooga waa laga yaabaa nambar fara badan inuu joogo laakiin marna maanan ogolaan in hoobiye la isticmaalo in qoryo waaweyn la isticmaalo rasaasta noocyadeedii kala duwanaay oo dhan baa taala rasaastii BM-ka qoryihii BM-ka yaalla suuyadii iyo taransatayaashii biitanadii iyo jiibabkii nooc walba oo ay rasaasi ay tahay baa waxa ay yaallaan magaalada Boosaaso oo gacanta dawladda ku jira haddana saasoo tahay turid aanu shacabka iyo dadka ku dhaqan magaalada Boosaaso aanu ugu turayno maxaa yeelay waa shacabka iyagii mas'uuliyaddu naga saarayd aanu u dhaaranay arrinta anagoo xeerinayna waxaanu ku koobnay in askariga dhufayska ku jira xabadda uu isku badbaadinayo marka ay xabadda tooska u timaado uu kaga jawaabayo mooyee inuu xabad kala ridin waxaan rabaa marka waxaan nala soo xiriiray isimo culamaa'udiin nabadoono ganacsato ilaa shalay intay hawsha tani socotay shalayna waa u sheegnay maantay saakayna waagu markuu bariyo xabadda ay ciidan ku bilaabeen nimankan qowlaysatada ahna markay nala soo xiriireen waa u sheegnay waxaanu yidhi annagu sidii baanu diyaar u nahay garyiigil u nahay nimankaas qowlaysatada ah oo dhibaatada ku wada ummadda oo dawladnimadii iyo nidaamkii raba inay dilaaciyaan iyagaa u baahan in lala hadlo annagu garyiigil baanu idin nahay anytime aan noo timaadaana diyaar baanu idin nahay xabadda joojiya dhaha kadibna wax allaale iyo wixii wada hadala iyo qorshe aad noola timaadaan annagu diyaar baanu idinku nahay annagoo mar walba xeerinayna una turayna shacabka iyaga waxaan marka halka baaq aan uga dirayaa cid kasta oo nabadda ka shaqaysa cid kasta oo wanaag ka shaqaynaysa inaannu ka dawlad ahaan aannu hoggaansannahay diyaarna u nahay wax allaale iyo wixii wanaaga oo xabadda lagu joojinayo oo aan sharciga iyo nidaamka ka hor imanayn diyaar baanu u nahay wax allaale wixii aan sharciga iyo dawladnimada iyo nidaamka aan ka hor imanayn oo xabadda lagu joojinayo oo shacabka dhibaatada iyo barakicinta lagaga joojinayo dhinaca iyaga ka dawlad ahaan diyaar baanu u nahay cid walba oo noogu timaadana waa qaabilaynaa waana la wadaynaa laakiin waxaanu rabnaa inaannu tilmaanno oo nalala arko inay shiddadu ka socoto dhinaca nimanka qowlaysatada ah oo maleeshiyaadka ah isu urursaday inay dawladnimadana ay waxyeelayaan ummadda tan iyo shacabkanna ay qaybna laayaan qaybna ay barakiciyaan inta ay marka waawaani socoto inta ay dad u taagayeen inay nabad ka shaqeeyaan annagu diyaar baan u nahay maalinta ay dhammaato waawaantu oo dadka nabadda ka shaqaynaya ay u caal waayaan dawladdu tallaabo sharciya ka qaadaysaa tallaabo sharciya oo waafaqsan waxa ay ku jiraan bay ka qaadaysaa gacmaha ka laaban mayso arrintaa waxaan rabnaa in cod dheer aannu ku sheegno waxa ay ku jiraan hadday ka waantoobi waayaan hawshaana dadka ku dhex jira ay ku guulaysan waayaan inay xalliyaan waxaannu u sheegaynaa dawladdu inaysan gacmaha ka laaban doonin laakiin intay waanwaani socoto intay nabadini socoto intay cidi u taagan tahay arrintaa annagu diyaar baannu u nahay xagga iyagana xabadi ka dhici mayso xagga iyagana dagaal ka socon mayo dagaal naloogu yimaado oo nalagu soo weeraro hadduu dhacdana iska difaacayna intaasaan rabaa inaan cod dheer aannu ku sheegno aad baa u mahadsantihiin cid kasta oo wanaag isku dayday oo ka shaqaysayna waxaannu leenahay miisaanka xasanaadkiinna allaha ku daro aad baa u mahadsantihiin wasalaamu calaykum